maamulka dalada Kagwa ayaa ilaa 7 caruur ah dalka dibadiisa ugu diray in caafimaadkooda wax looga soo qabto. Caruurtaas oo qaba xanuuno kala duwan ayay hay'addu sheegtay in arrimahooda caafimaad wax looga qaban waayay dalka gudihiisa ayna u direyso isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gudoomiyaha golaha guud ee dalada Kagwa, Marwo Ruqiyo Cali Cabdulle, oo iyadoo intaan la ambabixin caruurta saxaafadda kula hadashay xarunta Kagwa, ayaa ka warbixisay waxqabadka ay hay'addu hayso haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed oo gabdho isu tagay ah. Sidaad ka warqabtaan, waxay ka shaqeeyaan howlaha dhinac kasta, way ka shaqeeyaan waxbarashada, waxay ka shaqeeyaan caafimaadka, waxay ka shaqeeyaan humanitarianka, ayay aad iyo aad ugu badan yihiin oo ay ka shaqeeyaan. Waxaa jirta maqaanaa inta caruur ah oo jiran iyo waxay u sameeyaan samafal, waxay u sameeyaan maxay ahayday inay isugu aruuriyaan oo mar kastaba loo keeno xafiis. Waxaa jira la yidhaahda documentation center oo wixii dhibaato ah oo caruurta iyo haweenka ku dhaca la diiwaan geliyo xafiiskaasoo lagu aruuriyo, markaas ay u raadiyaan dibadda ay ugu diraan si ay ugu helaan, si ay u qaadaan caruurta waxba looga qaban waayo waddanka gudihiisa, ay markaas dibadda u geeyaan howlahaasoo dhan ay qabtaan. Xoghayaha golaha guud ee dalada Kagwa waxaa wakiil Maxamuud Cali oo ka hadashay munaasabadii lagu sagootinayay caruurta ay dalada Kagwa dibadda caafimaadka ugu direyso, ayaa ka warbixisay tan iyo markii ay hay'addu bilowday howlaha gargaarka bini'aadanimo inay caruur iyo haween badan wax u qabteen, iyadoo sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysta ka codsatay inay caawiyaan dadka walaalahooda ee dalka gudihiisa wax looga qaban waayay. Kagwa ee waxyaalaha dadka ay maxaalda u adeegto iyo caruuraha waxay maxaaldaha ii sheeg ku kaalmeeya dadka Soomaaliyeed oo dalka jooga iyo dibaddaba. Socodkan socodkii ka horreeyay ilaa iyo hadda Kagwa waxay qaaday caruur gaaraysa 3 iyo 9 caruura. Cudurrada ay qabeenna waxaa ka mid ahaa caruurta madaxa weynaato iyo caruur burooyin ay ku yaalaan iyo cudurro kala duwan. Hadertaan caruurta maxaal la doonayo in la qaado waxa weeyaan 7 caruur iyo 7 waalid oo iyaga mas'uulka ka ahaa. Cudurrada ay qabaan caruurtaas oo dalka aan waxba laga qaban karinna waxaa ka mid ah burooyinka caruurta maxaa la yidhaahdaa madaxa biyuhu kaga jiraan, iyo ilmo amar Ilaahay meeshii saxaradu aysan bannaaneen oo micnaha aysan diyaarsaneen. Caruurtaas waxaa la geynayaa oo maxaa la yidhaahdaa la rabaa in wax looga qabto insha Allah Kijab Hospital oo Nairobi Kenya ku yaala. Socodkan wuxuu sii marayaa insha Allah Muqdisho markii ay ka tagaan Kambale tagi doona, sidaas ay Nairobi ku tagi doonaa. Waxay qabataa fiistolaha, fiistolaha sidoo kale waxaa loo qabtaa haween maxaa la yidhaahdaa marinada kaadida ama saxaradu ay go'een oo haween badan oo dhowr sano at least 20 sano qaar maxaa la yidhaahdaa ka go'naayeena jira oo maxaa dhahaa nimankii qabay ay ku dayriyeen waalidkood ay ku dayriyeen ayaa Kagwa wax u qabataa. Haweenkaas waxay ka kala yimaadaan meel kasta oo Soomaaliya degto, ma aha dalka gudihiisa oo keliya. Waxaa la qabtay ilaa iyo hadda 200 oo haween ayaa laga shaqeeyey oo maxaa la yidhaahdaa la daaweeyey. Dadweynaha Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddaba ku nool waxaan ka codsanaynaa inay wax nagala qabtaan oo fundraising ay u sameeyaan caruurtaas, maadaama aysan jirin dad kale oo kabargarayn kara. Baahiduna aysan ahayn baahi Kagwa keliya maxanaha ay dabooli karto. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay nala qaybsadaan oo ay gacan mugla ka geystaan sidii dadkaas wax loogu qaban lahaa. Qaar ka tirsan ehelada caruurta ay dibadda howlaha caafimaad ugu diraysay dalada Kagwa oo ay warbaahintu ka wareysatay sida uu dareenkoodu yahay ayaa tilmaamay in ay aad ugu faraxsan yihiin daryeelka caafimaad ee dibadda loogu dirayo caruurtooda, kuwaasoo sheegay in caruurtooda wax looga qaban waayay gudaha dalka ayna ka kala yimaadeen gobollada dalka. Sidaasan waa dhinac ka saxaroonahay uu ku dhashtay dhinacuu ka qalan yahay. Hadday hay-adana Ilaahay khayr nood Allah siiye oo dalaal noo fidisa. Anigaa magacay Cali Maxmuxiyo, cunugan kaasaa laga hayaa. Marka caafimaadkiisa aan ku soconaa Ilaahay khayr Allah siiye. Saasaa ku soconaa 3 sano waay. Haa. Aadan ugu faraxsanahay Ilaahay daawo la noo soo daro. adiga xaggee ka timid? Aniga afgooyaanka imid. Afgooyaanka ku dhashtay afgooyaanka imid. Ismaali ka hinoo.
caruurtaani ay dalada kugu howlaha caafimaad ugu dirtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayay hay'addu sheegtay inay horey ugu dirtay howlaha caafimaad oo dibadda ilaa 93 caruur ah 7 caruurta ahna ay ku noqonayaan 100 sidoo kalena ay hay'addu horey wax ugu qabatay in ka badan 200 oo haween ah oo cudurrada halis ah qabay dalada kugu ayaa ku jirta hay'adaha aan faa'iido doonka ahayn ee ka shaqeeya daryeelka caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed sida uu maamulku u xaqiijiyay wax u qabashada ay u sameeyaan caruurta iyo haweenka uu tilmaamay in aysan la kaashan wax hay'ado caalami ah ee ay ka soo caruurshaan dadka wax haysta ay ku sadaqaysanaya dadka aan waxba haysan ee dalka gudihiisa ku dhiban Mahad Maxamed Sheekh Universal TV garoonka diyaaradaha caalamiga ee aadan cadde Muqdisho